Audio Jungle. Audio Jungle. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام واحد كسو دواتان تنال كسومال شير اجيكيشن نتوك فضلا هادا تايقف نغو عصب سبسكرايب نغو عابي سيدو كلا جنبال الكفرو سي اي كسو غاران مقالدة عن صور ديگينو فيديو غان وحنكو قادنينا ان قاب كان او معملو لهين وصاب جروب عن سميني طبعا معملو ده جروب اسميسي ومد ادي اد مهمو اه سو حادرتان وحان سمينينا قاب كجود عنكو معملو لهين جروب كينا سو سيان كو معملو جروب كو حنيمانينا ان قيب تانسار كرغينو قيب تانسار هدي اكري غريسيت وحا هلكان كو هشتا اوبشن اد او فربطن سو مد كو او كري وا جروب انفو جروب انفو هدي ان كليك كرينو وحنا اركينا انو هلكان نكيني سو ان كلابونو مر لبات سو اسلميشي هدي ان ربنو ان ان تكنا وحا جرو ودا فضود اي اد كا اد كرتيد كلي وحا سمينا سا جروب كا ميشان سري مغعيسا اد كليك كرينسا automatically wuxuu ku keen doonaa group infoga marka in halkaas aad ka tagtid iyo inta aad ka tagtid waa isku wadadii uun waa in halkan uu ay ku keen doonaa okay in halkan aan tagno infoga aan soo doorno infoga markaan doorno hadda waxaad arkaysaa groupka magaciisa waxaan u baahanahay inaan qof aan groupkan ku daro soo si aad ugu dirtid mission sare ee kor balaaskaas aad ka galinaysaa dadka aad u baahan tahay in aad select gareenay kadib in okay aad leedahay soo hadeertaan aan hal qof aan iskaga daro إن علاط أوكي لين هاي أوكي مركان نانو وحن هل كان كصدرنا قف كله إن هل كان أيو كم مقضى وقف كيس ده حدا كصدرني كرنا سيدا سيد أو صدر كرتا سيدا كله وحد سمي كرتا خاص إن أسود دكتيد مشان أي أد بس بيشن كقرن تاينا إن كل كريسيد سيدا سنو أو در كرتا سو حد ديرتان إن جروب كدرستيسي هذا تبع هن تهاي سيدا سيد قف أو صدرسا سو waxaan rabnaa inaan group-kan logo ama sawir aan soo gelino soo si aan u soo gashno logo ama sawir waxa sameeyaysa meeshan dhexe ayaad click gareynay marka markii aad click gareysid wuxuu ku leeyahay sawirkaaga xagu yaala marka sawirka badanaa gallery-ga ayaa laga raadiyaa ama sawir isla markaas qaadaysa dow yahay kamerada ayaad furaneysa balse aan dhahno gallery-ga gallery markaad dooratid waxaan halkan ka raadinaynaa sawir ku munaasib ah ama sawir aan tijaabo aan karabno bas halkan aan kali gareyno images-ka soo midkan ayaan select gareeyay marka select gareysid waxa awood u leedahay in aad in adjustment ama waxir aad ka bedeshid soo waxaan leenahay xogaa soo yareey kadib halkan ku aaday kadib waxaad leedahay dan marka dhaadid hadertaan waxaad ku guuleysatay in aad sawirkaaga aad soo saaratid ama loogadaada group-kaaga aad soo saaratid soo sidoo kale magaca in group-ka saad arkaysid waxa awood u leedahay inaad bedeshid soo si aad u bedeshid kaliya waxaad riixaysaa qalankan kalig ayaa leedahay kalig markaad dhaadidna magacaad ayaad ka tiraysaa kadib magacaad u baahan tahay ayaad ku qorneysaa maraal markaad qoraalka ku qortid sidoo kale waxaad ku dar kartaa in emoji wax la yiraahdo in muqaaladan haddii aad u baahan tahay haddii aad u baahneyna sidiisa ay iskaga dhaafaysay kaliya waxaad leedahay okay balse hadertana marow inaan magacan bedelo sidan ayaan iskaga deynaynaa kansel ayaan leenahay sidoo kale waxaad awood u leedahay groupka aad samaysid ama aad maamulaysid ama aad leedahay inaad description aad ku dartid soo hadertan groupkiina description-kiisi waxaan ka dhigaynaa wax groupka quseeyo maadaama hadertan channel-kiiga quseeyo channel-kiina waxbarasho ay tahay waxaan halkan iskaga qoreynaa in aqoon ama aan ku qoro hoyga hoyga aqoonta ayaan leenahay waa description-ka in group-ka qof walba description-ka markuu arkan wuxuu ogaanayaa group-kan inuu quseeyo in waxbarasho soo hoos ayaan u sii socono in saad arkaysid meeshaan ay ku qoran tahay mode notification badanaa haddii aad u baahan tahay in aad group-ka admin aad ka tahay fariimahiisana saa'id kugu batay in kaliya waxaad leedahay mood in codka iga xiraya dheesa video ayaa jira aan hore aan u sameeyey oo ka hadlayo qaabka in qofka ama group silent loo saaro marka aan kasii gudbo sidoo kale customized notification ayaa waa sii fiiri kartaa balse default-kiis iskaga day sidoo kale meeshaan hoose waxaa ku qoran media visibility midigan wuxuu quseeyaa in haddii oo sawir ama video qof soo diro in default ahaan in download ayuu sameeyaa marka
optionkana sidoo kale sidiis kaga dayay. Sidoo kale haddii aan hoos aadno waxaan arkaynaa group setting meesha ku qoran tahay. Group settingka haddii aad kala gelisid muhiim ayuu yahay, wuxuu muhiim ku yahay in waa meesha aad ka maamul lahayd groupkaaga. Marka haddeertan hadda inta aan select garayno, meeshan kore waxaa fiican inaad edit garaysid sababtoo ah groupka magaca ama sawirka ama descriptionkaba dadka ka bedeli kara ayaad go'aamineysaa. Marka edit group ayaad kala garaynaa, edit group markaad dhahdid keliya waxaad ka dhigi kartaa inaad admin keliya aad dooratid, waana sidaas ayaa fiican. Waayo haddii aad all participation aad dhahdid, qof walbo group ku jiro wuxuu awood u lahaanayaa inuu magaca group ka bedelo ama sawirka ka bedelo ama description ka xataa ka bedelo. Marka waxaad arkaysaa group aa magac ku ogeyd oo adiga aa sameeyey subaxdii dambe aa soo toostay, waxaad arkaysaa magacii uu laga bedelay. Marka sidaas kugu dhicin, waxaad had iyo jeer doorataa only admin. Only admin markaan dhahno, sidoo kale meeshaan ay sending message ay ku qoran tahay, waxaa fiican in aad kali u dooratid dadko idil. Waayo haddii aad dhahdid only admin, adiga kaliga ayaad fariin dir karo, ama waxaa dhaceyso keliya inta aad adminka aad ka dhigatay inay fariimaha isdhaafsataan, dadka kale ay gruupka ku jiraanna ay idin daawadaan. Marka waxaa fiican optionka kore ay all participation aad u daysid. Sidoo kale qaybtan hoose edit admin group waxay ka midna tahay inaad group admin aad kusoo dartid. So si aad ugu soo dirtid group admin, waxaa samaynaysaa qofkaad u baahan tahay inaad kusoo dartid ayaad kala garanaysaa, kadib okay ayaa leedahay. Sidaan waxaan ku haysanaa haddii aan inta ka laabano laba admin oo ah adiga iyo qofka kale aad admin kasoo dhigtay. So haddii aad u baahan tahay qofka aad admin kasoo dhigtay inaad ka qaadid, keliya waad kala garanaysaa, kadib waxaad leedahay in this admin ayaad dooranaysaa. This admin ayaad dooratay, haddii aad u baahan tahay inaad ka dhigtidna si fudud halkan inaad imaatid, waa kala garanaysaa. Halkan waxaad ka dooranaysaa keliya admin. So kor ayaan joognay in hadda haddii aan fiirino in meeshaan oo ad participation-ka hore ayaan ugu shakeeyey ama hore ayaan ugu hadlay in markaad u baahan tahay qof inaad ku dartid ayaad kala garanaysaa. Okay, haddii aan hoos aan soo aadno, waxaan ka hadlaynaa dadka group-ka aan kusoo darnay in awoodaha aan siinayno. Haddii aan u baahnaa qof inaa admin ka dhigana, sidaan ayaan dhahnay. So waxaad awood u leedahay inaad qofkan farin aad u dirtid, ama aad profile-kiisa aad view garaysid, ama aad admin aad ka dhigtid, ama aad group-ka ka saartid. Intaasoo idilba qofka group kugu jiro ayaad ku samayn kartaa. So in qofka group ku jiro intaas ayaad kula macaamul kartaa. Haddeertan in waxaan u laabanaynaa group invite link. Dabcan group-ki waxaad samaysay in dad badan ayaa ku jiro, ama dad badan ayaa ku jiro, admin badan way ku jiraan. Marka in case haddii aad u aragtay adminyada shaqadooda hayaan inaad ka yareysid, oo group-kan yahay mid public ah, isla markii aad u baahan tahay inay dad badan kusoo biiraan, waxaad samaynaysaa in linki group linkigaas oo aad ku sheer garaynaysid gruubyada kale si ay dadka gruubyadaas ay ku jiraan ay kusoo biiraan group-kan. So waxaad leedahay koobi ayaad dhigi kartaa, sanda ayaad dhigi kartaa, sheerna ayaad dhigi kartaa. Balse haddeertan koobi aan kasoo qaadno, waxaan imaanaynaa in dhankan waxaan leenahay inta aan ku past gareeyo send ayaan leeyahay. Haddeertan linkigan qof walbo soo klik gareeyo, automatically wuxuu kusoo biiri karaa group-kan aan sameynay. Aan ku noqono meeshii saan filayo. Dhankan waxaan in fahannay in group info-ga dhexdiisa waxaan ka qaban karno. So mar labaad aan kusoo laabto halkan meeshan aan klik gareeyo. Meeshan inta group info-ga ka hooseeyo waxaa waaye in case in group-ka aad ku jirtid waa group in quseeyo in fasalkiina. Marka waxaa dhaceysa in casharooyin lasoo dhigo, ama sawir lasoo dhigo, ama linkiya lasoo dhigo oo adigana in ka maqneed. Marka group-ka haddii warbixin fara badan la isdhaafo, waxaa dhaceyso wax alaal wixii lasoo diray inay kor ka aadaan aadan arkaynin. Marka waxaa ka imaan kartaa qaybtan fudud. Group media ayaa leedahay. Group media markaa dhadid inta ayuu ku keenayaa videoda iyo sawirada halkan ayay ku imaan doonaan. Wixii quseeyo in word ama pdf-ka halkan ayaad ka arkaysaa. Linki haddii lagu soo dirina asina halkan ayaad ka arkaysaa. So sidaasna waxaad awood u leedahay in si fudud aad group media-da aad halkaad akraadisid. Group media halkaas ayaa nagu baxaynaa. Sidoo kale waxaan fiirinaynaa sirjinka. Sirjinka waxaa loo isticmaalaa markii aad u baahan tahay inaad wax raadisid. So ayadana sidaas aan iskaga baxno, waa u baahna sharaxaad dheeraad. In mode notification-kana waa isla wadadii hadda, in aad silent iska saartid group-ka. Wallpaper waxaa waaye in aad group-ka in chatting-ka
in designka ama wallpaperkiisa aad ka bedeshid. So si aad u bedeshid halkan ayaad click gareynaysaa. Markaad click gareysid, meesha wallpaperka ku yaalo ama sawirka ku yaala ayaad raadinaysaa. Haddii aad leedahayna in colorka un ayaa rabaa inaan ka bedelo, waxaad ka dooranaysaa solid color. Marka aan doorano gallery-ga si aan u soo dhigno sawir aan u baahanahay, isla meeshii aan ku laabto in sawirkan ayaan soo doortay, waxaan arkaynaa wallpaperkeena sawirkan noo qaatay. Haddii aw sawirkan yahay mid xoogaa munaasib kuuga ah oo saaribta u yahay, oo ka ayaad dhigi kartaa, ama haddaad rabtidna waa ka weynay kartaa. Malala markii aad sawirkaaga saatribti aad ka dhigatidne, sid ayaa leedahay. Sid markaad dhaadidna, automatically waxaa isbedelay in wallpaperkii group-ka. Okay, sidoo kale meeshan aan ku laabano, waxaa noo dhiman meeshan ay ku qoran tahay more. Morkan waxaa ku jiro in group-ka waxyaalaha quseeyo. Haddii aad in group-kan adiga aadan ahayn qof, wuxuu awood u leeyahay inuu report oo dhaho. Sidoo kale waxaa awood u leedahay group adiga aasaasay ama group aadan aasaasinba inaad ka baxdid. In sidoo kale haddii aad u aragtay warbixinada halkan yaala inay too much yihiin oo zaid u badan yihiin, clear ayaa iska dhigi kartaa in automatical name fariimaha halkaas dhan idil way tirtirmi doonaan. Sidoo kale waxaa awood u leedahay in aad warbixinada halkan ku qoran yihiin export aad aadid oo in meel kale aad u dirtid. Sidoo kale waxaad awood u leedahay in aad group-kan aad ka sameysid shortcut si automatically aad markaad kusoo dhaftidbo oo ku furmo group-ka. So intaas ayaan ku baxnay. Marka hadda aan kusoo laabano, in tabcan group ayaa sameysay, group-kii link-ka ayaa kasii sameysay, dadka ayaa u dirtay. Marka waxaa fiican group-ka si oo safe ku ahaada link-kiga markaad sameysid, in aad link-kaas aad jibisid, because waxaa dhici karto group-ka qof walba oo u baahan inuu iskaga soo biiro, haddii aadan linkigaas aad jibinin, waxaad dhicayso automatically ama forever weligiis in lagu soo biiro. So linkiga aan sameynay si aan u jibino, waxaan imaaneynaa meeshan sare markaad imaatid, infogu ka dooro. Infogu markaad dhaadid, waxaad leedahay meeshan linkiga kargaray. Linkiga markaad click gareysid, halkan waxaad ka dooranaysaa meesha ugu hooseysa ay ku qoran tahay reset link. Kadib reset link markaad dhaadid, kadib waxaad leedahay rasid ayaad halkan ka doorneysaa. So sidan waxaa ku jabay ama aad ku burburisay linkigii koowaad. Hadda haddii aad u baahatid inaan linki kale aad samaysid, waxaa qasab kuuga ah inaad linkiga cusub samaysmaayo aad koobi garisid. Hadda haddii aad midkan dhana koobi, linkigan waxaan arkaynaa inuu ku duwnaan doono midkii hore. Aan halkan aan kali garayo, waxaan leeyahay send. Send markaad dhadid, haddii aad isku fiirisid labada linki, farq ayaa u dhexeeyo. So linkiga hoose dadku way ku soo biiri karaan, balse linkiga kore dadka kuma soo biiri doonaan hadduu alla kala noqdo, sababtoo ah adiga ayaa jibiyey, mana laga yaabo inuu qof ku soo biiro. So waxaan rabnaa inaan group-ka aan qof ka saarno. So si aan uga saarno, waxaan imaaneynaa in group infoga, kadib qofkaad u baahan tahay inaad group-ka aad ka saartid ayaad select gareynaysaa. Markaas select gareysid, kadib waxaad leedahay remove. So sidaan qofkan la yiraahdo Mohatu group-kan uu ka baxay. Qofkan haddeeta aan ka saarnay group-ka, awood uma lahaan doono inuu group-ka malwaad kasoo noqdo, sababtoo ah remove ayaa laga saaray. So video xiga waxaan ku qaadanaynaa qaabka aad ugu laaban lahayd group laga remove gareeyay. Waana cashar aad iyo aad u muhiimsan, so waadna ku mahadsan tahay daawashadaada. Casharkiinana halkan ayuu ku eg yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.